injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo qayb ka mid ah 40 go'doweed ku lahaday xarunta komishanka ayaa markii uu horeeyay jawaab ridaalina ka bixiyay dhawaaqilad ku ah komishanka oo saadi laga soo gudbay ka soo yiday masuuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani Azigaar waxa uu soo qaatay waraaqaha la tilmaamay in masuuliyiinta xisbiga talada ay kulmiye ay ku masuumaan suuqin qayb ka mid ah sanduuqdii gobolada dalka isla markaana komishanku ay wax ku ogaayeen sidii hadalku xisbigu u dhigeen iyo sidoo kale in masuuliyiinta komishanku ka gaabsadeen cabashooyin hore xisbigu ugu gudbiyay waxaan u yidhi sidan waxa halkan aad ku arkaysaan afar komishanar komishanar shanaadna wuu soo galay marka waxaa naga maqan laba komishanar oo iyaguna beri subax soo galaya siyaasi hawshii nagu soo maxayday dhowaatay waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa xisbi kasta oo ka cabanaya annagoo weli natiijadii soo saarin xisbi kastoo cabasho qaba cabashadiisa waan u dheg furaynaa sian horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay loo wada tashan jiray waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan la timaataa la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu soo nimaadno ciddii cabasho qabta dadweynaha waxaanu sheegaynaa in laystajiyo uma baahnin waqtigan inuu weeli naga dhinto waxaynu u baahannay inaan wada tashanno waxaynu u baahannay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay inaynu natiijadeedana wada sugno weli komishanka kama isago bixin ilaa laysu yimaado natiijooyinka degmooyinkii la keeno gobollada lagu soo xareeyo halka lagu soo xareeyo markaasu maynu natiijada sheegaynaa wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah diyaar baanu nahay inaanu xalino diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta waxaad ogtihiin doorashadanu ina doorasho casri ahayd waxaad ogtihiin ina doorasho maxayde la adkeeyey ahayd sistemkeeda iyo habkeeda waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen inaan ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedii halkaa ka sii wadaan waxaanu kale oo maqlaynaa ama laga soo daayay TV-yada qaarkood in la leeyahay waraaqo maxayday ku subasho ama waraaqo saa'ida meel laga helay oo TV-yada lasoo dhigay taas waxba kama jiraan waxa nooc kasta ha noqoto waxba kama jiraan lamana arki karayn labana maxayday daabacan karayn labana maxayday foorjir karayn karayn taa waxaanu ka qabnaa dacwaadag sharcigaananu ka qabnaa hadday annakana fuushanay ina maxayday sharciga la mariyo haddii qofkii keenayna ka harimayno sharcigaanu marinaynaa qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjir gareeyey wuxuu ku gafay qaranka wuxuu u gafayna dadka waxaanu ku gafay caqliyadda komishankana wuu ku kafay marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn waana kama hadhaynay waanu la tiigsan doonaa maxayda sharciga laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa ha laystajiyo ha laystajiyo weli waxba nagamay soo bixin annaka Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.